بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي الله صورنا ميني ويحل الرجل كوادراتيك كوشنسك يوم محانا سمتين كوشنسك يلي نوري كوشنسك أرضي كوشنسك سلاقي ذكرى نهاري مركا سلاقي ذي يوغو كويب فاكشنسا يوغو أو مقالنا ساي ان رادي كوشنسكو جرى أي نهاري ولمركا وحن نهوريسين انا صورف الكوشنس that are quadratic in form سلاقي ذا قاب quadratic form للوقو الكرام باب واحد لقدي كرا مكلا فضائي أما محانا ده فاري بلسك اللي بدر واحد لقدي كرا quadratic equation بقى لقدي كرا أما سليك سابلي بقى لقدي كرا إيه كنت صار هم حنا يسنا إكسام فور تري جينا سولف بالي نيلي and إكس كيوبيك بين هاي سنا إيرا إكس كيوبيك من 16 إكس equal zero بين هاي سنا سليك تاسير هاي سنا سلاك تمام خير نقوله شبرك أسرة يد دقيقة قام حوا تري ويا كوادراتيك ما وكيوبيك فاكشن وي ما كان واحد نوران يعني هذا بقى سيدي أي نقص صور لجنيك كوادراتيك كويشن كمل كسيدو أي مقانته فهم كم يقانته وكوادراتيك كويشن كمل كسيدو مقانته واحد نقول إكس سكوير بلس بي إكس إيكوال زيرو ما مقان سيدا ما كم فاكتر كهلا كسر ربعين اليوم إكس بقى كم فاكتر رؤى إكس بلس بي تبني إيكوال زيرو سلاك تمام لين نقول نقص imkan isleebtay nan markay nu kuma factorka ka saarno quadratic bay noqonaysaa marka formki taahoran wax qeynay man wax qeynay insha Allah en maxa common factor waa highest common factor kum hun noqonaya waa x umriya factor out x waxaan ka wada saarnaa maxay x baan ka wada saarnaa x waa isirka ugu weyn xagga markay naga soo qaybino x square bay noo haraya 16 markay naga min 16 markay naga soo qaybinaana min 16 bay noo haraya equal 0 and selectors and maala dibadii noo tala waa linear tan waxay noqotay quadratic bay noqotay tan baynu kala jibinaynaa hadaba walaa waxa xusuus tan waxaan soo dhiganay difference of two squares x squared minus 16 bay noqonaysaa and maxay noqonaynaa marka kan waxaan oranaynaa x iyo x bay kala jibinaynaa kana maxaa dhana 4 iyo 4 minus plus minus minus difference of two squares ama waxaan sameyn karnaaba intan gaar baynu 0 leekiisiin intan gaar baynu 0 leekiisiin waa day form ka inuu yeeri weydo inkastoo aan kaba aan sameyn karno marka waxaan yeelin laawn intan maxay noo laagtaa tan intan waxa laagtaa x x plus 4 x plus 4 times x minus 4 equals 0 x square minus 16 labada samar kale isku dhuftay intan ma seenay labada kale isku dhuftay intan ma seenay maxay noo soo baxay intan garban 0 la kisiina intan garban 0 la kisiina internet garbage zero la kisiina x dibadda sala garbage zero la kisiina hore x equals 0 waxa oranaya or x plus 4 equals 0 or x minus 4 equals 0 anyway bidul bagal ki sayn 0 u la kisiina and maxay noo soo baxay hadaba select tan iyo x saas 0 ku laagta tan waa linear equation 0 ga wareejiya when waxaan jira 4 ka wareejiya x equals 0 orama 4 ka wareejiyo wuxuu ka go'ay 0 ga soo 4 minus 0 min noqonaya ta minus 4 buu hanaya or waxaan x waxa laagtay maxay 4 ka wareejiyo plus buu noqonaya 0 plus 4 min loo leeyahay 4 bi loo leeyahay wa solution sadki waa maxay solution sadkeena ma taa noqonaya wa 0 soo kala yariyan qaran waa minus 4 wa 0 wa 4 ayuu noqonaya wa 0 waa 4 halka ardayda waxaan ku fahnaadaba jibaarkaas ay noo xukumay wariyadeed hadii jibaarka uu sareeyo oo tiri yahay saddex qiimo iyo isla soo baxaysa imka maxay noo soo baxday minus 4 0 iyo plus 4 iyo maxay iyo plus 4 bay noo soo baxday okay waxaan soo qaadanayaa hadaba biideena biida maxay noo haysan ardayo biidi waxaan haynaa yana waa x power 4 minus x square equal 0 iyana sidii ku tan uga shaqayno kale waa quadratic way markaynu magaranaysa common factor ka saarno waxay noqonaysaa quadratic labada isirka ugu weyni wadaaga waa maxay x square xagga x square u qaybiya maxay noo soo baxaya x square baa halkay noo soo xadaya waxa noo soo xadaya x square xaggana minus n minus x square no plus x square u qaybiya minus 1 baa soo xadaya equal 0 then waxaan oranayaa x
x power 2 garab en 0 likisinna or x minus 1 equal 0 we no rahayna halka suma isan bisa and x haga square root ka saar 0 la square root ka saar halkaana waxay noqon hore x square hada la socoray or maxaan ilaana 1 ka inaga wareejin waxaana x square equal 1 kaas markuu wareego 0 soo tagay waa 1 ka umuu 0 markii square root laga saaro ee maxay noo soo baxay waa 0 or bay noqonayna xaggan square root ka saar x bay noo soo baxay xaggan square root ka saar plus or minus 1 yan plus or minus kii loon waa waxa noqonayna tirada marka laba jeer la isku dhufso plus 1 noo siisa minus 1 hadii laba jeer la isku dhufso plus 1 noo siinaya plus 1 hadii laba jeer la isku dhufso plus 1 noo siinaya marka waniga horbay idin ku sheegay root ku hadduu f yahay plus or minus buqata hadduu root square yahay iyo hadduu foris root yahay intaba plus or minus buqadanaya then waxaan raadinaa x to waxay leegtahay 0 or x to waxay leegtahay plus or minus 1 solution sadki markaa muxuu noqday solution sadki wuxuu noqonayaa he solution sadku waa minus 1 waa 0 waa 1 way and iminka maxaa idin ku lahaa iminka waxaa idin ku lahaa jibaarka u sarreeya hadduu 3 yahay saddex qiimayo baa soo baxay soo intay idin meel sheegay kan iminka jibaarkiisu waa maxaa idin u sarreeya jibaarka u sarreeya waa 4 afar qiimayo inay soo baxaan baa la doonay hadda afar tii unaysan hadday ogaado wadaa halka maxaan ku haysanaa plus or minus 1 halka laba un bayn ku haysanaa halkana plus or minus bayn ku haysanaa dee 0 ga isagu plus or minus ma qaadatay marka 0 ga ayaa laba 0 noqonaya labada 0 isku mid noqonaya marka halka saasu awgeed buu saddex qiimayo u soo baxay marka kaasina waa kaas waxaan iman doonaa isleegyada iyo ka duwan ma hadlayno algebra bilownay isleegyada meelaha yar muhiimka ka ah inta badan la raacinayn إن شاء الله نرفع عندنا إذا حيصير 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 تكون مدوننا أبو محمود علي أنا الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.